warbixintani waa mid si daahfuran u soo bandhigaysa xaqiiqada qadhaadhe ee mudaharaadkii Khamiistii. Dadkii shalay dhintay haddii ay heli lahaayeen fursad ay mar labaad dunida ugu soo laabtaan iyagu oo wixii lagaga falceliyay dhimashadoodii may tageen goobtii wadku ku haleelay ee mudaharaadka. Haddii ay ogyihiin in xisbiyadii soo saaray ee xabadda isu dhigay yidhi aanay weer cas xidhan markii ay geeriyoodeen kadib, haddii ay ogyihiin inaanay meydadkoodii xataa soo booqan ilaa hadda oo laga joogo in ka badan 30 saacadood xilligay ka tageen dunidan xaqdarada lagaga kaxeeyey, haddii ay ogyihiin in laga wada xaajoonayo 13 Noofeembar iyo kursiga madaxweynaha hebelka ku fadhiisanaya. 12 August Soomaaliland waxaa ka dhacay masiibo kadib markii nafa bini'aadana oo iyagoo nool cadceedu soo baxday uu gobolku u dhacay iyagoo meyda oo geeriyooday kadib markii xabad iyo rasaas lala dhacay. Alla naxariistii Jannaha ugu deeqa dhammaantood, muwaadiniinta ku dhaawacantayna ha u boogadhayo si dilkooda weydiimo badan ayaa laga bartay. Hargeysa waxaa ka dhacay 4 sano ka hor 1982 Febraayo dil dhaawac iyo xadhig loo geystay arday mudaharaadaysay oo dhagaxtuur sameynaysay, kuwaas oo dulmi lagu laayay. Soomaaliland waxay u aqoonsatay maalintii ardaydaas la gumaaday maalinta dhalinyarta Soomaaliland oo sanad walba waa la xusaa 20 February. Haddaba dhacdadii 12 August ajalaha lagu gooyay kuwana lagu dhaawacay ma la xusi doonaa? Sama dareenay xanuunka ay la godgaleen dadka geeriyooday iyo xanuunka ay dareemayaan qoysaskii ay adduunka ku cidlayeen ee lamaanaha lahaa, ee ubadka lahaa, waalidka lahaa, walaalka lahaa, ehelka iyo asxaabta lahaa. Waxaan aad uga murugoonayaa inay Soomaaliland maanta ka jiraan dad taageeray dadkii lagu laayay mudaharaadka oo qaarkood farxad axmaqnimo ah ay ku muujiyeen baraha bulshada iyagoo eedaynaya dadka geeriyooday iyo ehelkooda, sheegayana inay mutaysteen geerida. Tani waa nasiib darradii ugu weyneyd, waayo jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliland jiriddeedu waxay ku qotantaa kadhiidhiga diigii muwaadiniinta Soomaaliland ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre daadisay. Waxaa kale oo nasiib dare aad u weyna marxuumiinta magaca dunida ku lahaa hanka lahaa ee waxyigsanayay dadka jecel wehelka u ahaa ee qoyskoodu ay ku indhakuulanayeen inaanay xus iyo maamuus midna helaynin sida looga bartay dadka mudaharaadada Soomaaliland ku dhinta, haddana aanay iminkadanba helin baroor diiqdii ay mudnaayeen. Dhabtii waxay ahayd in qaranka oo dhan uu u ooyo haddii ay daacad inaga tahay inaynu ka soo dagaalannay gaboodfalkii afweyne. 12 August oo maanta ah maalin Jimca, waxaa cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ku booqday dadkii ku dhaawacmay mudaharaadka. Wasiirada xukuma ciidamadii shalay laayay dadka rayidka oo kale ah wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga, waxayna kafaalo qaadeen wasiiradani daaweynta dadka dhaawacmay iyagoo naxariis u muujinaya lana damqanaya dadka waxyeelada soo gaadhay. Waxaanba xasuustay heestii geela ee ahayd usha dhabarkii iyo usha dheegaba anaa kugu dhigay adaasa i dhibay waanse kaadhay. Iminka wasiiradu ma waxay leeyihiin dadkaygiiyo haddaan ku diliya haddaan ku dalooliyaba anaa dowladdaadiiyo anaa ku dawaysanaya moogi, balse waxaa wax aad loola yaabaa inaanay xisbiyada mucaaradku ku weynaan dhiigga laga daadiyey shacabkii ay soo saareen oo aanay baroordiiq iclaamin. Murugo iyo ka xumaansho la dareema aan laga arag, taas beddelkeedana ay weli leeyihiin soo baxa oo noo mudaharaada iyaga oo kuwii dhintay iyo kuwii dhaawacmayna aan micno loo yeelin. Ilaa haddana aynan arkin meel ay ku booqdeen dadkii waxyeeladu gaadhay. Goor dambe oo galabnimada ahna ay xisbiyada mucaaradku booqdeen qaar ka mid a dadkii waxyeeladu gaadhay waa xilli ay dadkii dhaawacyada ahaa ee dhakhtarka weyn ee Hargeysa yaalay ay wasiiradu booqdeen iyaga 10 saacadood ku dhow ka hor. Mas-uuliyadda dadka waxyeeladu gaadhay xukuumadda oo quri yeelan mayso ayaynu daawadayaal odhan karnaa. Siyaasiyiinta mucaaradka ee dadka soo saaray ee xabadda isku dhiga yidhi ayaa la yeelanaya oo aan sinaba looga reebi karin maadaama ay ka dhigteen dadka salaan horo loogu socdo oo warkooduna doorashada uunu ku soo ururay oo aanay dadkaasi maanta la damqan. Iyagana waxaa ceeb weyni dul hoganaysaa ciidamadii difaaca qaranka ahaa ee dadka iyaga oo badbaadin kara laayay. Waa inay qirtaan dembigooda oo cafis weydiistaan dadka ay xabadda la dhaceen. Waxaa jira dhacdo xusid mudan. Waana 15 July sanadkii 2016
markii ciidamada militariga turkigu ay isku dayeen inay inqilaabaan madaxweyne Erdogan dadku waxay jiifsadeen waddada taangiga iyo kaaruhu marayo iyagoo diiday in ciidan inqilaabaan nidaamkoodii dimuqraadiga ahaa ciidanka damac waday way u quuri waayeen dadkooda inay laayaan oo taangiyada ay marayaan waxayna istaajiyeen dabaabadihii ay wadeen ilaa heer ay gaadhay in dadkii shacabka ahaa ay kala wareegeen gaadiidka dagaalka ay wateen suurtagal ma aha ciidanka Soomaaliland ee ay u badan yihiin nimankii soo celiyay madax bannaanida Soomaaliland ee afka dhulka u daray rajiimkii Siyaad Barre soddonkii sano ee Soomaaliland nabadda ahaydna iyagu suurta geliyay ammaanka waddanka lagu majeerto inay maanta iyagu dadkooda xabad quudhaan isku soo wada duubo dadkii geeriyooday maanta cid bini aadane ma jirto oo lacagta iyo hantida dunida joogta oo dhan haddii laysu geeyo nafahoodii dib u soo celin karta aad iyo aad ayaan uga xunnahay geerida dadkaasi ku timi waxaan uga tacsiidaynaynaa dadkii ay ka geeriyoodeen oo aanu dareemayno xanuunka ay dareemayaan.